maanta waxaan saaranahay wadadii guushan. Wadadii guushan taaganahay 2019 dhalinyarada Soomaaliyeed wax badan baa u qabsoomay, aanan u qabsoomin 2018. Waxaan Allaah ka rajaynayaa intii yar tahay noo dhiman in 2020 qofka Ilaahay uu ka saahay oo wax badani ku soo kordhin doono dalka iyo dadka. Su'aal baan wadaa oo maskaxdeyda iyo qalbigayga ka timid. Adiga hadda ihor fadhiyaahe, wadankan maxaad ku soo kordhisay? Maxaa ku soo kordhisay dhalinyarada Soomaaliyeed? Maxaad ku soo kordhisay qaranka? Maxaad ku soo kordhisay qoyskaada? Xagga iska dhig, waa laga yaabaa inaad tiraahdo waa u soo xamaalayay oo sidaad ugu soo xamaashidbo qof baa laga yaabaa inuu baraha bulshada cayar uu soo dhiga xamaali u fahansan oo qof kale uu soo siiyey. Soo ma aha oo beriiska ilmihiisa uga raadina, laakiin maxaad qarankan aada adigu ku soo kordhisay oo faa'iido u ah oo biriji kugu soo xasuusan doonaa markii aad ka tagto dunidan? Waxaa jirta maahmaah dhaheysa qofka markii uu dhinto waxaa lagu soo xasuusa, wax laguma soo xasuusan doono lacagtiisa iyo agabkiisii laguma soo xasuusan doono iyo muuqaalkiisii siduu ahaa, laakiin waxaa lagu soo xasuusan doonaa humanitygiisa ama shaksiyadiisii baa lagu soo xasuusan doonaa. Adiga marka maxaa kugu soo xasuusan doonaa? Maanta qaar badan oo fadhiya wax waa ku xasuusanaynaa, qaar badan oo dhintayn wax waa ku xasuusan doonaa, qaar hadda inala joogin wax waa ku xasuusan doonaa. Adiga maxaa kugu soo xasuusan doonaa? Wasaaradda dhalinyarada iyo sportiga maxay kugu soo xasuusan doontaa oo contribution ah oo maanta laga helayaa adiga aad keentay? Waxaa rabaa inuu qof walba maskaxdiisa uu taas u geliyo. Marka aan u soo laabto walaal ama walaashay, waxaa ina sugaya dal dhammaantiisa ay dhibaato, dhinac walba qof walba uu rabo inuu dhinac ka dhibaateeyo. Qofkii dhibaatada gaaraysaahina ma ahan inuu yahay qof kale ee maqan, waa adiga meesha fadhiya maanta ama idaawanaya. Waxaa la rabaa in aan sidii aan uga badbaadi lahayn aan uga shaqeyno. Ani waxaa laga yaabaa qaar badan in isdhahayn gabadhan muwaalan tahay, maxay maynasato caafimaadkeeda miyay ka fikirto? Laakiin waxaa waqtigeyga iyo caafimaadkeyga qeybiisa kalaba priority igaga ahaaday in aanan arkin maanta tiimkeygii kale oo la shaqeynayo oo biri anigoo kale noqdaan. Taas baa idhibeyso oo rabaa inaan intii yartaa ee awoodo aan u faa'iideeyo. Qodobada halkan laga soo qaatay dhammaantood waxaan ugu talagalay inaan maskaxdeeda iyo waqtigeygaba aan qeyb aan ka geliyo intii ila wadaagtay ee ajendayaasha ahayn. Ajendayaal aada u wanaagsan bay ahaayeen. Qaarkiin haddii laga yaabo inaa u imaadeen maxaa la yidhaahdaa iska tag oo keliya, ma aheen walaal cadiib. Waxay ahaayeen saddex qodob baa aada ugu muhiimsaneed oo aniga iso siyaasadda iyo doorka dhalinyarada ay ka qeyb qaadan karaan. Musuqmaasuqa iyo xagjirnimada waa waxa keliya ee maanta la rabo wadankan in aan ka shaqeyno. Adiga haddaa rabtid inaad siyaasadda ku soo biirtid, xaggee uga soo biire? Maxaa uga soo biiray inaad xildhibaankaadii iyo waxaad iyo dadkaadi raadisid oo dagaalantid oo maanta dhan qofka hadda fadhiya ee wanaagsan aad dabagashid? Maa uga soo biire? La, waxaa uga soo biiri kartaa qofka walaalkaaga aad taqaanid oo kugu qabiilka ha noqdo ama yuu noqonin, ama dhinaca kale isku aqo fikradda wanaagsan ee aad haysid, geli kaas u dhiib, ha ku shaqeeyo. Adihin maanta waxaa la yidhahdaa wasaaradeebal waa duusan tahay, gudoomiyeynaba waxba ma qaban karto adihin, laakiin waxaa lagaa rabaa adiga marka ani aan tago waa imaanaysaa oo waxqabad la'aanta adina sidii lagu leeyahay. Laakiin maanta imow ani waqti isoo geli, idhaah Zeynab waxaana kaa khaldanay oo kugu darsanaya oo kula saxaaya, laan ani meesha ma lihi. Waxa u imaada waxay tahay waa dadka iyo dadka inaan u adeego. Sidaasoo kale wasaaradda dhalinyarada iyo sportiga haddaad aragto meel yar ee wax iska yihiin, imow dheh wasiir Khadiija iyo wasaaradda dhammaan shaqaalaheeda waxaana sidan ku wanaagsan. Laakiin maahan inaa baraha bulshada iyo meelaha fadhi kudirirka aa fadhino oo dhahno maanta dhan waxaan waxay u qabsoomi waayeen. Waxaa rabaa inaan hal tusaale wax yar idin sheego in quluubteenu qofku waxaa layidhahdaa haddii damiirkiisa maxaa layidhahdaa ay naxariista ay ka dhammaato lunaarkana waa u dhow yahay, soo maaha naarta waa u dhow nahay, bikos qof aanan qushuc aanan dareemaynin maxaa layidhahdaa diinta islaamka waxba naar iyo jahannam isku mid u tahay inaa maanta dhan wacdisid. Qof baa dhalinyaraha wuxuu soo boosti karaynaya gurigiisa hortiisi wasaq taalo ama jajaban uu soo boosti karaynaa, markaasu wuxuu ku leeyahay dowladda mee dhisto meeshaan, waa haddii gurigiisa albaabku uu ka geli lahaa. Dowladdu may dhisto ganjeelka gurigiisi, sax dowladdu lagu sheegayba waa adiga, adiga ma dhisatid oo ka qeyb qaadatid? Dowladdu ma aha dad cirka ka imaada, ma aha furano kala wax qabanaya, ma aha maxaa la yidhahdaa canshuurteeni yaa la qaatay? Runta intiina meesha fadhisa canshuurta waddanka ma bixiseen? Dhammaantiin ma bixiseen canshuurta waddanka? Waxaas ku samaynayseen kan ku samaynaysa, annaga way iswada ognahay qof walbaayo waddankan qaybta uu ka qaadan karo oo dhalinyaranimo mentalitygii hore ee wax lagu doonayay, mentalitygii hore ee qabiilka ahaa, mentalitygii hore ee guriga ahay,
aan iska gaalno sidaas darteed siyaasadu waa ka qayb qaadato waaba ku jirtaaba kama maqnid wadanka horumarkiisa ka qayb qaadanaysaa arrinta musuq maasuqa bulshada waaye dhexdeeda haddii aniga for example qof baa ii imaanayo oo ilahay Zeynab kursigan waa ka tegaysaay maxaa ka qabsatay ama for example dhib baa kugu gaaray maxaa ka qabsatay bulshadii waaye qofka kuu imaanayo musuq maasuqa siyaasa may anima samey mase bulshadii a samayso oo la rabaa in laga wacyigeliyo war maxaa qabsan laha maya guryo aan guri ma lihid gaarigaaga sidan waaye maxaa turki guri maka gadatay intay nairobi degan tahay aniga mushaari ahay shaqaalo yar oo wax yar qaato ma gadan karaa guri ma gadan karaa haddaanan tuugnimo iyo musuq maasuq ah adinka garab nagu siinin aana samaynaynin ma samayn karno soo waxaa la rabaa wacyigelintu waa inaan waa inaan ka bilaawnaa guryaheena oo tiraahdiin maanta aye waxaan dheeraadka mushaarkaaga maanay xagee ka keentay ani laygula xisaabtamo waldhow haye safaradan agabaysa diyaaradahan tigidkoodii wuxuud yaa kaa bixinaa hotelkan aad degan tahay yaa kaa bixinaa intooda waa marka inaa idinka anagana na weydiisaan ma ahan haddii idinkii aad nagu sii kofargaraysaan ama qaaraan communitiga waxa kugu imaanaya qaaraan tirsiga ka batay oo mushaarkaaga ka baxsan qabiilka ha noqoto asxaabta ha noqoto wax kale ha noqoto qaaraana lagugu imaaday keen qaaraankii aniga marka mushaarkaygii dhan haddaa qaaraan u dhiibo inaa wax dhacaa ku qasbana soo maa waxaa la rabaa marka inaad og nahay basically lifeka aa ku sugan nahay qeyb inaan ka nahay musuq maasuqa ma ahan inay madaxweynuhu sharcigu u baasgareeyey inaga bas inuu na qabanayo maa adinkaasa waa ku jirtay communitiga oo haddaad wax extra iyo dhinacyadeeni aad adinkii nagu bareeshar garaynaysaan qeyb buu sharciga ka noqonaya qof kasta oo muwaadin soomaaliyeed ah arrinta xajirnimada walaalayaal dhammaanteen waxaa wada ognahay dad dulmiga iyo dhibka ka shaqeeya inaan naqaano xaafaduhu ay degan yihiin ma idinma tahay qofkii anagiina qarxiyo gobolka banaadir qarxi ka dhacay inuu ka imaaday gaariga ama qofkii ama wixii imaadeen inay duur kale diyaarad ku imaado markii cirta kasoo dhacdo ma soo raxgashay may guriga kasoo baxeen oo leh maxaa la yihahdaa community degan yihiin dad degan yihiin maxaa la yihahdaa daris buu leeyahay waa naqaanaa oo annagii aa naqaanay qofkiina qarxinaya dhaqdhaqaaqiisa waxaa laga yaabaa hadda markii dhibka uu dhacay dad badan oo idinka inta idaawanaya ama fadhiyo ka mid ah inuu nala wadaagayo uu leeyahay hebel walaahi saasuu ahaaye kana aheede cirka saas buu ahaa maxaa marka hore noola wadaagi weyseen information sharingka haddaad idinka dhibkaad ogtihiin annagii nala wadaagi laheedeen oo dowladdu iyo shacabkeeda isku xiran yihiin argagixiso maba soo gasheen wadanka halkii midoo soo galo wuxuu ka noqonaa qolkan libaax hadduu soo galo siday ahaan laheen waa naqaanaa soo maaha libaax ma u fadhin laheen qofka argagixisaha ee xaafada ku jiro haddii dhammaanteen aan la sheer garaynayn hay-adaha amniga iyo dowladdeena qeybaheeda kala dugan wuxuu agteena ka yahay libaax soo galay carha la dhaafa libaax maanta meeshan soo galo kusoo goostay askarigu waa u taagan yahay qofka dhagaxa ku tuuraayo qofka kabta ku tuuro qofka qeeliyo qeelo keliya war waa waray ka cararay libaax waaye dhaho intaas buu agteena ka ahaan lahay qofka shabaabka laakiin libaaxii haddaan daysanno guri uu galo oo cuncuno dadkii dhan uu ku ilma dhalaa soo maaha marka kalene libaaxyo badan ay imaanayaan oo annagina nicunayaan finally marka waxaan rajaynayaa insha allah si quruxdan ay usii socoto oo wasaaraddu ay usii socoto quruxdeeda oo usii socoto maxaa la yidhaahdaa shaqooyinka qaranka uu u wadaan maalin walba waxaan weynaa qof muhiim qaranka u ah bulshada u ah baa weynaa birito qof halkan fadhiyaa dhihi doonaa waa la waaye si aysan u dhicin waxaan idinka codsanayaa oo idinka codsanayaa oo waajib nagu ah diiniyan nagu ah waajib diiniyan in waa qofkii arkaay dhibaato qof sameynaayo ee aana reebin annahyu can lmunkar walamru bilmacruuf annahyu can lmunkar soo maahan haddaa aragno oo iska sii dayna diinteena qeyb wax ka siiyeen marka waxaan rajaynayaa insha allah inaan dhammaanteen u istaagi doono pointiskii muhiimka ahaa ee halkan laga qaaday waxaan rajaynayaa iyo kasoo baxay war saxaafadeedkii kasoo baxay ee nalala wadaagay war warqad ku qoran yuusan noqoninee wasiir waxaa rajayn doonaa shirkan shirka xigo dhallinyarada inay dhahaan waxaana noo qabsoomay wixii aan ka wada hadalnay waxaan baa inooga qabsoomay waxaana waa qaban laanahay micno malahan nuucaa u labisan tahay micno malahan nuuca labiskaada uu yahay micno malahan muuqaalkaagu siduu yahay micno malahan dhaqaalaha aa haysatid waxaa muhiim ah qofka aad tahay adigu u adeeg dalkaagii dadkaada adigu go-aanso qofka aad tahay yaana lagu go-aaminin
yaa lagu go'aamin qof dhalinyaraha tahay waan ka soo gudubnay markii nala dhihi jiray hebel waxaa samee adiga samee wanaagga aan kugu dayano ee nagu soo hogaami dhammaan haddaan ahay dhalinyarada ku jirta siyaasadaleh waxaan diyaar kuunahay in aan saacad walba ahi daqiiqad walba ay goob walba wanaagga aad qabanaysa ama aad rabto inaad qof la wadaagto aan diyaar kuunahay naf iyo maalna aan iskula huri doono asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mar kale wasiir khadiija waxaan leeyahay waa mahadsan tahay jir oo joog nagu hogaami siyaasada wanaagsan ee quruxda badan ee dhalinyaronimada qof kale aduu ahaani imaan lahayn maanta wasaarada waayo tuban minid camal waa soo socday jaranjarada ma imaan lahayn waa seexaan ahaa laakiin waxaa ogahay qof ay ka go-an tahay shaqada ay sheegayso in ay tahay shaqada ay sheegayso waa ay ka go-an tahay waqtiga ay gelisay waa ay ka go-an tahay hooyo soomaaliyeed oo ku dayay shan mudanna waayo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu